qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah baarlamaanka soomaaliya ayaa ogolaaday codsiga madaxweynaha ee ah in dib loo dhigo fasaxa baarlamaanka muddo bil ah si loo dhammaystiro meelmarinta shuruucda doorashooyinka iyo xisbiyada ololaha doorashada soomaaliland ayaa weli socda iyadoo ururada iyo xisbiyada siyaasaddu ay ku loolamayaan siday u heli lahaayeen kalsoonida dadweynaha xisbiga wicid ayaa maalintiisa labaad sameeyey isku soo bax oo ku muujinaya awooddiisa iyo taageeraha uu haysto maareeyaha shirkadda abuurka xulka beeraha dowlad deegaanka soomaalida ayaa sheegay inay soo gebagabeeyeen diyaargarowga rarinta abuurka tayaysan ee lagu talagalay in la gaarsiiyo qaar ka mid ah gobollada deegaanka madaxweynaha cusub ee botswana dumo gideon ayaa loo dhaariyey xilka madaxweynaha kadib saacado yar markii lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashadii dalkaas ka dhacday arbacadii musharaxa midigta fog ee asal ahaan ka soo jeeda nigeria kemi ayaa ku guulaystay hoggaanka xisbiga conservativeka ee boqortooyada ingiriiska iyadoo bedeshay riki sunaad oo xilka ka degay kadib guuldaradii ka soo gaartay doorashadii guud ee bishii julaay turkiga iyo senegaal ayaa heshiis ku kala sixiray ankara iyadoo goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha turkiga iyo dhiggiisa senegaal heshiiska ayaa iskugu jiray saamaynta golaha iskaashiga istaraatiijiyad ee u dhexeeya turkiga iyo senegaal horumarinta magaalooyinka dhinacyada tamarta beeraha iyo waxbarashada sare tirada dadka ku dhintay daadadka ku dhuftay magaalada valencia ee dalka sbain ayaa sare u kacday iyadoo ay gaartay ilaa 211 qof